Welcome guys, so the weather. Ala so the weather. Welcome guys. مصطفى اسحاق جوبا وكا غادي برادر شو دوال عودكم الله مغلا عودك ديلا مغلا على اي شيء. I don't have a lot of time. اجنور ويلكم برادر سانكا وكسو قبن دونا هدي الليد مصطفى اسحاق جوبا وكا غادي برادر واكو سلامة اتري اديق لفتك اريق انا وكا غادان كوري. السلام عليكم بماذا نهين اريق هاتو كوداي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حاجي نور آدم مثل ما ذا ورالك أد بنك هذا قاضي ورالك معاي على سود وذا على سود وذا على سود وذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حسن عنشور حسن وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وأنا السلام يا دمان أنت مقعي موقعي تقانا دمان تين. وأنا السلام يا مالين وناكسن إلهي مالين تين مالين خير بدن الله كديك شرط يدنا الله النجاح حجاب ummadeena ilaahay wanaag ha tuso inagoo dhan wanaag allah ha tuso nafteena iyo tii nabad kuwii jannada loogu bishaaray allah naga dhigo maasha allah. intaa kadib xoogaa markay nuux jirtaba kulley anaga waan wada hadalnaa walow hada shacabnimadiiba la iska ilaabay. dadka dhan wada siyaasi noqdeen, dadka wadanka xukumaya noqdeen, qaar baa maamul dhisay, qaar baa burburinaya, qaar baa wasiir fayar garaynaya, kuwa hayar garaynaya, qaar madaxweynaha shaqada ka qaaday, kuwa ra-iisul wasaaraha ceyrinaya. annaga horta shacab ma nihin maasha allah. هذا هو إسفاه ملاءنا سياسيين إسفاه ملاء بعنا يعني نقول إذا بس سياسيين إسفاه منا إسفاه ملاء نقولنا قرم إسكب بدل قرنكا. will you buy for me قف قاونا كل هاي أذيك قرنكا إسكب بدل. you are naked and you telling me to throw my own jersey. sorry brother. مركا إن ilaahay horta shacab wanaagsan allah naga dhiga oo quluubtooda iyo aragtidooda ay meel u wada socoto maasha allah. marka highlightkayga waxaan ka dhigay taabi tuur yariisa ku bedel waa toorta tiim saaran toorta oo aan naqaana si unugu shahay u macaan tahay u wanaagsan tahay. haddii tiintiin la dhahaa xaji adiga xaji toortadaas waa u dhammaatay barada. marka taabid waa naqaanaa وحقبت كيسي وانا قانا وان صواب برناي شلي صحيح تبا وحيكو أن دعونا يا وحائدين كان شلي بخير ماذا أقولين يا مدحوينا صحيح ما نان أقولين وإسكايا بري وإسكايا بري وحموضونا تصي نين دالي يروها نين عد كروهوها نين نحريس بضنبوها نين خولش هوشي سكسو بحيوها كما الدفاعي إنو قالت قالي كرو وقالي كرا قالت مدحوينا هكرا رئيس الوزراء هاجلا، رئيس البرلمان هاجلا، شخصي والبقى حكومة ده كم يدابا هاجلا، علوم ما دي بقى جلي سواح كلا يسكت ده، وكتابك هي ستي، ومرجع عضو أها كتابك أي حتى قال ده ميس. أنا قال وحنا هكوا يبليري، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون، فاسألوا أهل العلم إن كنتم لا تعلمون. ذاتك علمي قاله oo quraanka ilaahay yaqaan oo xadiistiisa yaqaan oo axkaanta yaqaan weydiiya dadka la yiri baanahay kuwii la weydiin lahaa laftigooda qaladka gala maxaa yeelay waa bashar kuma difaacayo in taabid uu qalad geli karo laakiin wax qabad buu na tusay taabid been la isuma sheegay wax muuqda oo muuqda oo muuqda ayuu na tusay iguma laqsiin kartid marka anigoon garanayn in taabid la keenay haddana la bedeli karo no waan bartay hadda wuu iskay baray laakiin ha ii keenin nin aan aqaan taasaa ka daran oo aanan ka sugeynin inuu iskay baro oo horeba isu kay baray yaa ka mid ah yariisow yariisow waa naqaanaa nalaguma qaldi karo yariisow wax nalagu qaldi kara ma aha maxaa yeelay annaga waa naqaanaa taabid qaladka uu galay qalad ayaa wuxuu u weyn karaa xilkiisii accepted waa kaa ogolaaday nin qalad asaga uu galay xilkiisii u waayey miya haddana maanta ii soo celisay adiga hadda marka yariiso waay wasiirka warfaafinta u waayey
maxaa la iigu soo celinaya haddiiba qaladka yahay midka daaqada la isaga tuura yariiso wuxuu yahay waa naqaanaa, inta uu kiciyay rabshaa waa naqaanaa, inta uu iska hor keenaa naqaanaa. Markii uu ninkan taabit ku mashquulsanaa dhismaha magaalada Muqdisho iyo bilicdeeda iyo quruxdeeda soo dhaweynteeda, xitaa United Nations isugu yimaadeen, wadamada Afrika isugu yimaadeen, ay shir ku qabsadeen adeer, waa naqaanaa anaga ninka gaarsiiyey dowladda gaarsiisa, laakiin duqa magaalada isaga ahaa. Runta in lasu sheega wanaagsan, shaqadiisa ahayd duqa magaalada, qofkii qabanqaabin ayuu ahaa, qofkii amnigeeda wax walba qaabkii isaga uu codsaday loogu sameynayuu ahaa. Runta in lasu sheega fiican. Marka taabid waa naqaanaa, waa la bedeli karaa, no problem, waa la bedeli karaa. Laakiin markii la bedelayo waa in loo bedelaa wax muuqda. Yaa la bedeli karaa haddana? Marka sideedaba waxaa la yiri hadduu alifka qaldamo albaqraba toosto. Dadkanagi meelahan ka qaylqayliya inta badan aad ayay u yaryihin, waa la da yaryahay dadkiiba, waa wax aniga ila mida iyo wax iga sii yar, way iga sii yaryihiin qaar, aniga iga sii yar iyo aniga intaasaa meesha ku muran. Inta badanna the rules of the world, shuruucda caalamiga lama socono, ma naqaan. Qaar baa waxay kaga dhegan tahay in maamul goboleed Puntland oo kale ah laga dhisi rabo Muqdisho, waad qufulantihiin, eber baa tihiin. Qaar bay waxay kaga dhegan tahay taabid iyo duqa magaalada in eeba dowladda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay maamul ayaa siday rabaan ay ka yeelan karaan, waad qaldan tihiin, waxbaa idinka maqan. Horta qaar baa waxay u maleeyaan markii laga hadlayo maqaamka magaalada Muqdisho in ay tahay maamul in uu yahay maqaamkaasi in ay Muqdisho yeelan karto maamul sida Jubbaland oo kale ah, waxbaa idinka maqan, waad qaldantihi. Bal aan iswareysano, waxaad ka taqaanaan maqaamka, micnaha aad u taqaanaan, anigana waxaan u aqaanaa idin sheegayaa, Muqdisho waa masiirka dalka hooyo. Dalka hooyo Muqdishada lagu sheegayo waa markii Soomaaliya la yiraahdo calaamada u taagan ayaa Muqdisho ah. Qofna shaqsi ma dhihi karo anigaa madaxweyne ka ah oo Muqdisho ka taliya. Waa milgihii dadkoo idil dhaxalka ay ku faanayaan. Maanta qof walba oo duula oo booda oo dhaca dhaxalka uu ku faanaya waa Muqdisho. Marka waxaan kaaga naseexeynayaa oo kaa qancinayaa in aadan ku fakerin sida Jubbaland iyo Qashinland ay u nool yihiin oo kale, inay Muqdisho u noolaan karto way ka facweynta. Waa masiirka dalka hooyo, maqaamkeedana waa maqaamkaas, cid la wadaagta male, cid la wadaagta male. Maqaamka sidaad u taqaanaan idinkaa yaqaan. Haddaad u taqaanaan maqaamka in canshuuraha iyo waxyaabahan lasoo qaada dadka xamar jooga loo qaybiyo, way idinka qaldanta, way idinka maqan tahay. Muqdisho biyac maaha, kaarina lagama qaybiyo lacag, suuriyana lagama bixinayo, yaysad idisagakiin qaldami. Laakiin duqa magaalada Muqdisho yaa soo magacaabi kara, yaase bedeli kara. Waynu ka murmaynaa, waynu ka doodaynaa cidda soo magacaabaysa iyo cidda bedeli karta, iyo dowladda waxa iyada xuquuqdeeda ah iyo xuquuqda magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Xitaa mid niyadda gashta dadkiinaan u maleeya in Jubbaland iyo Hirshabeelle loo kala laga dhigi karo soo inay baashi ee sharciga federalismka waxaa ku qoran in uu maamul goboleed ku noqon karo laba gobol iyo wixii ka badan. Maamul goboleed hal gobol ah haddii aad haysaan madaxweynihiina soo doorta, hadda soo doorta ku dhawaaqa, ma haysaan, ma heli kartaan, lama soo heli karo. Maamul goboleedka ugu yar waa Galmudug iyo Hirshabeelle, waana laba gobol. Marka aanu muranno, yaanan xiiqin, aan wax isu sheegno, su-aal i weydiiya against me oo aniga iga soo horjeeda i weydiiya, mid idinka idinka soo horjeeda idin weydiinaya, yaanan isdagaalin, yaanan murbin. Haddaad igu qayliso ood qaqaqaqaqaqeed, aniga kulli waa kaa daminaya, haddaan kuu sheegaya. Yaanan qaylin ummaddaa kaloo na fiirsanaysa, aan wax u gudbinno, aan wax u sheegno, aan wax isdhaafsanno. Maxamed Ciise Maxamuud, welcome. Maxamed Ciise, soo qabso. Hana bintu Axmed waa kaa qaaday, soo qabso. Maxamed Maxamuud, dad baa maanta waxay leeyihiin wariyaha mas-uulka yariisowga afkaaga tan saas ilaha saaka. Hadda ka hor baa anigoo taabid wax ka sheegaya ayuu wuxuu yiri, hiirowgii dalka loo soo diray ee dalka usoo baxay waa bakool soo baxay, miyaad rabtaa yiri inaad gacmahaaga ku celiso, kuma celin karto yiri, garamgaram oo waa daalaysaa. Maantana muxuu ileeyahay marka, annaga taabid ha nooga dhigin malaa'ig, war adiga maa shalay ku qaldanaa mise anigaa maanta ku qaldan? Let us talk.
dad baa soo qabsan leenahay way soo qabsan lahay way ugu eeganayaan xuseen cumar kuulow kuulow kablow soo qabso mustafa axmed cabdulle barkaataa la imow marka barka soo xoog barka adiga iyada laftigeeda barka la imow soo xoog barka laftigiisa soo dhac wax uun la imow sharciga federaalismka waxaad kaga qayb gasho foomka soo buux waa iyo bar ma noqoto baalki qiilku ma noqonayso weli ma aha hal gobol aniga waxaan ku weydiiyey maamulka gobol xasan cumar kuulow waadawaadawaaleykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu soo dhawo brother ha si fiican ay barnaamijkay waa la socotaa ay ma su'aala walaa inaan su'aal weydiisa calaa lahay waayo su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxaa waa yaa bedeli kara ama soo magacaabi karta marka hore duqa magaalada muqdisho waa nin la keensaday waa ninka keensaada bedelay kuma weydiinin yaa keensaday iyo la keensay idhegeyso inaan isfahannaa fiican waxaan ku wada hadlayna waa soomaali weliba qaybtiisa maxaatiriga waxaan ku idhi yaa bedeli kara amaba soo magacaabi kara prime ministerka bedeli kara soona magacaabi kara gobolka banaadir anta aaminsanahay taas waa maxaad u tiri ma sharci noocee a wey sharciga annaga duqa magaalada maxaa yeelay waxaan ognahay duqa gobolka banaadir duqa inuu meyor yahay meyorkana wuxuu matalaa dadka deegaankaas degan ma matalo dadka gobollada kala degan laakiin prime ministerka wuxuu matalaa dhammaan soomaalidoo madaxweynaha wuxuu matalaa soomaalidoo idin wasiirka afhayeenka baarlamaanka wuxuu matalaa soomaalidoo idin laakiin meyorka magaalada muqdisho wuxuu matalaa muqdisho keliya marka seed u dhihi kartaa dad oo ayagi soomaaliya dhan matalay ayaa ninkii muqdisho matalawallahi taas aniga ma sheegi kara laakiin waxaan aaminsanaha inay bedeli karaan barri ministerka shalna asagaa soo magacaabo soomaa shalay inuu soo magacaabay wax kuma saxnaanayaan alif haddii shalay lasoo qalday wax walba sax kuma noqonayaan inay shalay lasoo magacaabaa lagu qaldanaaba in tarzan waagii xasan sheekh maxamuud lasoo magacaabaawaxa dhan qof shacab soo doorta male inta shacab laga gaara codba cod waxaa soo magacaabay wari ministerka daday shacab soo doorteen way jiraan hadihin shacab ma soo dooran baarlamaanka shacabaa soo doortaybaarlamaankayaa soo doorta waa isku mid aniga saa aaminsanaa waay odayaal meel laisugu xirtay okay baarlamaanka yaa soo doorta xildhibaanka imaahayo qabiila soo doorta qabiilana ku imaadaabeelasugu sheega shacabka lagu sheegayaashacab maxaa la lahaa anagoo kalaa shacab lamaahane oday oo lacagta jaabka lacag loo soo gelsay oo qol inta laysugu keena aniga iyo dooraladaas maa shacab la dhahaa walaalla horta imaqal inaan doodna maaha shacab waxaa la dhahaa aniga iyo adigaaamiilkaan rabna aan u dhalan horta annagana hogaamin lahaa aniga adiga haddaan dooran oo dhahna baarlamaanka nooga mid noqo haddaan dhahno baarlamaanka nooga mid noqo ninkaas adiga anoo hadlaaya ha hadlin adiga intaa hadlaaya ha hadlina idhegeyso si aad wax iiga jawaabto sax ani waxaa ku dhihi lahay kulli soomaali hadda meesha joogto waxa ku yimid waa qabiil intoo qabiil ka shaqeynayana wax shaqeynaya inaysa jiraa aaminsanaha aniga intaba qabiil la aaminsan yahay oo 4.5 la aaminsan yahay taas ilaaha naga gudiyay marka hore hayay dhegayso intaa hadlaya keliya dhegay hayay dhegayso maasooda shacab waxaa la dhahaa adiga iga dhegayso bis aamus ilaa aan waan dhammaystay ku dhaho shacab waxaa la dhahaa aniga iyo adiga oo isu tegay oo dooranay nin oo niri ninkan hanoo ahaada ninka beesheenna oga qaybgalayo
baarlamaanka baarlamaankii annaga mid dirsanay wiilal inaga nala mid ah haween odayaal annaga nala mid ah sidaasoo kale rag usoo dirsadeen markay isu yimaadeen baa waxaa la yidhi golaha shacabka baarlamaanka golaha shacabka la yidhaahdaa shacabka soo doortay okay dowladdii cod iyo nin lama gaarin waa sax madaxweyne shacab ma doorta hadda ra-iisul wasaarena weligiiba shacab ma dooran jirin marka waxaa layska rabaa duqa magaalo adiga hadda xaggeedegata helen zila yaa doon okay haddaad maqasho meyer inagaysaadee haddaad maqasho sideedaba meyer shacabkaa doorta marka shacabka haddii aysan awood ay lahayn ay wax ku doortaan ay dhahaan awood uma hayna innaga aan ku doorano markaas ayaa wax loo samayn karaa waxa loo sameeyana shacabka ma matalo ee dowladdaasa iyadaa wadata siday rabtay u bedelan kartaa siday rabtayna usoo saaran kartaa marka maxaa diidaya duqa magaalada in ay dalbadaan maadaama dalka aan nidhi dowlad baa ka jirta maadaama aan nidhi wuu hormaray maadaama aan nidhi dowladdeena way istaag magaaladii waa nabad way qurux badan tahay maxaa diidaya shacabkii deganaa gobolka banaadir inay meyerkooda iyaga xaq u yeeshaan inay doortaan walaa anaa hadda wadanka ma joogo taas lama socda dadka asxaabta xaafadda joogo bal wa aqbal insha allah kheyra ku rajeynaa qof baa idhahaya isoo qaba aniga waana garan laahay xukun waa kusoo qaban doonaa insha allah xukun laakiin kuma hayo niyow inta kaama haya xukun xukun kaama haya iisoo dirso soo dirso saaxiib kuma haya xukun maxamed axmed xaaladda ka waran garab calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu maasha allah aad baa loo fiican yahay maasha allah brada barnaamijkayga ma la socotay weydiiaaan ku weydiiya mise adaan raba inaad iweydiiso waa untii hadda ninka kaa horreeyey aan weydiiyey yaa sharci ahaan bedeli kara duqa gobolka banaadir duqa banaadir waxaa bedeli kara shacabka golaha shacabka aa bedeli kara soona magacaabi kara golaha shacabka baarlamaanka ilan hadda waxa waaye wax ay leeyihiin ma leh sababtoo ah maamul gooni u taagan maaha maqaamka muqdisho waa maqaam caasimadeed guddoomiyaha gobolkana waxa waaye haddii xilka loo magacaabayana qaab loosoo maray leedahay haddii xilka laga qaadayana qaab looga qaaday leedahay marka wax ma nooga sheegi kartaa xuquuqda waa caasimad maqaamcaasimad dalka hooyo waay maqaam kaloo loo qaylinayo ma jiraa dadka waxay leeyihiin waxaa la inkiray maqaamkii magaalada muqdisho maya maya macnaha sida hadda maamul goboleedyada oo waddanka ka jira camal ma noqon karto sababtoo ah waxa waaye xeerka dastuurkaa diidaya saddex gobol iyo wixii ka badan aa maamul samaysan kara marka banaadir marka waxa aysan ku samaysan karin maamul goboleed ku noqon karin waxa waaye waa hal gobol keligiisa oo taagan oo maamul goboleed ahna lama hayo okay haddii aysan maamul goboleed samaysan karin haddee soo xaq uma laha marka ugu yaraan meyerkooda inay iyaga soo doortaan iyagana casilaan sababtoo ah xaq waa u leeyihiin ha xaq waa u leeyihiin soo xaq uma laha jirta oo lagu haysto dadka sida kale ay u fahmeen oo taabid shirki uu iclaamiyey baaqday waxaa ka mid ahaa waxaasaa ka mid ahaa in ilaahoo ku roon yahay odayaal iyo dhaqan la sameeyo wixii ayaka
oo u wanaagsanna ay sameeyaan wixii cabashar ayaka ay soo gudbiyaan ma ahane sida Kismaayo ama Galmudug ama Puntland maamul goboleedkaas camal oo madaxweyne madax bannaan ma ahayn muhiimadda in loo sameeyo Muqdisho. Maxaa marka aad isleedahay dowladda arrintaas haddii lasoo hadal qaaday barnaamijkaas dad badan baa waxa waayey si kale wax u fahmay. Hadda inkastoo dadka dhan ay isku waxba u fahansanayn oo lasoo mildhigeen in maamul goboleed barnaamijka asaga ahaabaa horta barnaamijkan dhaliya, laakiin haba dhaliyo ninkaas asaga ah xilka ha laga qaado, weligeeda xil dad loo dhiibi jiray, si qaldan ha loo qaado, si wanaagsan ha loo qaado, laakiin in qof asaga ka liito lagu bedelo wax Soomaali ay ka caroota ah xilka maanta Taabid uu qaban waayey iyo xumaanta Taabid laga sheegayo oo yariiso uu qabanayo oo wasiirka warfaahinta shilme aaniga garanaynin Mustafa. ما شاء الله واسكوار اكتب عن كرنا يوانا أدبا نكون سلام حكم يا ساحب حكم كما هي ساحب ضد ضنبا حتى يقعد سنة انا حكم وكسو قبتو كما نهايو فردوسة بز فردوسة قوربا نكتك يا waxaa la iska rabaa dowladda waxa u diidan in shacabka gobolka Banaadir iyaga ay odagooda doortaan waxa ayada kaga halaabi kara. Okay, ma yihiin shacabkii Banaadir kuwa hadda u diyaarsan in ay doortaan duqooda magaalada? Okay, yaabi kara duqa gobolka Banaadir. Assalaamu calaykum. Soo dhawo, soo dhawo. Halo. Haaji Nur Ali, sorry walaashay, caruur iyo xoogaa si baad u yara mashquulsan tahay marka ee. walaahi si fiican ula socdaanii waxa way horto Soomaalida badankeeda inay maaragtay nidaamka dowladnimada wada fahamsan yihiin ilama aan ma fahmaysa. Marka horta aniga run ahaantii ma akhrin horta constitution-ka Soomaaliya sida uu qoran yahay iyo maaragtay nidaamka uu shaqeynayo maaragtay aad ulama socda, laakiin waxa keliya ogaa markii xukuumad la doorto oo maaragtay nin madaxweyne oo maaragtay loo doorto wadan, macnaha gruubka ama kooxda u shaqeynaysa madaxweynahaas oo ku caawinaysa 4 sano ama 5 sano uu madaxda yahay in ay gaaraan meesha ay u socdaan. Horta ninka madaxweynaha isaga yaqaana ninku maaragtay prime minister ka dhiganayo, kadib markaas iyaga yaqaano macnaha nidaamka ay usoo dhisanayaan kooxda la shaqeynaysa 4 sano sidii maaragtay wadanka meel wanaagsan usii gaarsiin lahaayeen, kadibna kuwa kala wareegi doona ugu yaraan ay meel wanaagsan usii gaarsiiyaan oo wadankii maaragtay meel nidaam oo qurxan inay sii gaarsiiyaan kaga tagaya. Laakiin madaxweyne ma door madaxweyne maaragtay dooranaya koox asaga maaragtay kula tartamayso oo maaragtay hunguri kaga jiro kursigaas uu ku fadhiyo ama hunguri kaga jiro maaragtay waxa hoosha uu qabanayo maaragtay nin kooxdaas maaragtay oo contract garaysanaya inay la shaqeynayo ma jiro, ma fahmi? Marka Soomaalida ma aqaan qaybta ay fahmi lahayeen oo dowladnimada ka mid ah. Maanta adigaas Mustafa haddii madaxweyne lagu doorto anigana aa maaragtay nin dhuuntu kugu jira aan ahay, of course prime minister nigama dhiganaysid, wasaarad nigama dhiibanaysid, waayo hadafkaagu wuxuu yahay inaad meel aad gaarsiiso wadanka,
ma aan in aniga ila tartanto 4 sano dhan maanta aniga dagaal ugu jirto xarbe in xafiiska kugula tartamo ina maaragtay wax ka dhigato marka soomaalida inay dulqaad sameystaan oo ay noqdaan dad maaragtay markii madaxweyne la doortay nasiibkiisa ugu noqdo inuu kursigaas qabto 4 sano in farax laga qaado hooshan maaragtay wixii kritik oo maaragtay lagu raacsan waa in laga hadlo laakiin in xukuumadda lagula murmo kan maxaan ku iraahdaa marka qodobka aanu ku soo laabanayo horta ninka doortay maaragtay ninkan maaragtay maxamed maarka ka gobernarka oo thaabit ee dhahan ma aqaan horta ninka xilka saaray garan ma maaragtay dowladnimo kuma shaqeyso diisa uu leeyahay maaragtay ninkan gobernarka ee gobolkan oo muqdisho maaragtay maamulku u haya ciladan ku hayna marka siday idinla tahay ninkan maaragtay maneli kara oo ciladahaas laga soo celin karaa mise waa nin maaragtay in laga taqlo xilka laga qaado mudan wey maahane maaragtay oo hal shaksi qaaday ama madaxweynaha ma noqdo ama maxaan ku lahaa prime minister ha noqdo in qof xil qiira hal maalin ama qalad oo gal loo qaado waa laga fiican yahay ma fahmaysaa xaaji nuur sidaad hadda kasoo dhawaajisay waxay ahayd shaksi madaxweynaha wuxuu matalaa dalka Soomaaliya matala sax marka adood taabid adu kamid marka mukula tahay dadka magaalada ka mid yahay maaragtay gruubka prime minister ku dhistay inay hoosh la fududeeyaan oo ka mid yahay kolay kontraktada lagu ima fahmi taabid maher gobol buu u taagan yahay marka macnaha aragtida guud waxa weeyaan waa nin macnaha aragti guud ahaana ka hadlaya horta qaranku ka mid yahay haddana wuxuu positionku ahaayo waa heer gobol ma fahmaysa ilaan dadka dhan markii xukuumad laga hadlayo waa qaran kulli qaran ka mid yihin laakiin hadda wuxuu shaqada u haayo waa shaqo maar shaqo gobol waa ma fahmi gobolka banaadir shaqadeed u haayo okay marka waxaa fiican gobolka iyo qaranka inay laba kala ahaadaan xukuumadda maanta hadday burburto lama rabo duqa magaalada inuu burburo maxaa yeele duqa magaalada waa inuu ka madax banaanaada baas isaga maaha ilaa heer qaran lama soo dooran waa in lasoo doortaa ilaa heer gobol gobolku waa inuu doorasho samayn karaa iyaga ay iska soo dooran karaan meyarka iyaga hogaaminaya hadday sano tahay hadday 2 sano tahay hadday 4 sano tahay hadday 10 sano tahay gobolka ayaa maxay ahayday go'aanka iskale dowladda soomaaliya xuquuqda ay ku waajibaad ka saaran waxay tahay qofka uu ula yimaado gobolka banaadir in ay la shaqeeyaan marka soo qaladba ma aha in prime minister uu magacaabo horta caadiya wadamada caalamka ka jiro macnaha xukuumadda sideedaba 4 sano waayo ama gobolka ha noqoto ama tan federaalka ha noqotoba inta badanba kulli 4 waayo markay 4taas dhammaato kulli waa wada dhacayaan min gobol ilaa ay dowladdu waa wada dhacaysaa shacabkana codeeyaan oo maaragtay iyagaa dooranaya governorkooda iyagaa dooranaya madaxweynahooda iyagaa prime ministerka iyo wixii gruubkiisan madaxweynaha isaga dooranaya shaqaalaha la shaqeynaya marka maadaama uusan jirin shacab wax dooranaya soomaaliya hadda kolley waxaa dhahday shacabka doortay oo maaragtay waxsasa maqlahay inaa dhahday yarkii iga horey marka la hadlaysay macnaha i believe inaysan shacab dooranin macnaha waayo shacabka codba maba lehbo odayaasha markay isku yimaadaan qabiilka oo meel iskugu imaadaan maaragta waxaa laga yaabaa ninka ugu lacag badan markaas inay maaragta inta afka lacag u geliyo kulligood u dhaho anigay doortaana wax idiin noqonaa ama ninka ugu mooryaansan markaas oo qoryaha wato haddii oo looga boqo inuu umadda halaago
Soomaali horta inta badan saas ay noqoto haddaadan ma aragtay xaqiiqdan la inkirayno ilaahayna laga baqaayo inta badan ama nin xoog badan oo markaas oo tekhnika wato oo dadka iga booqda naftooda ama nin lacag wato markaas dadka dhan afkooda maaragtay ka xishoodsiiyo afka lacag u geliyo ama rajo wanaagsan geliyo intuu wax intuu maaragtay markaa madaxweyne noqdo aniga wax kaa dhigaayo waar intaas le wax laga dhigaa laakiin shacab soomaali waxba horta ma jiraan waxaan isweydiinayno ma aha waxa hadda socda sideedaba sharciga sharciga rasmiga ee sharciyan ah shacabka xaq u leh inay doortaan waayo isaga iyaga uu shaqeeya mugta magaalada dadku ku nool inay doortaan magaalada walba dadkeeda dadku ku nool inay doortaan waayo ninka markaas madaxda u noqonayo okay sooba la isma dhihi karo qaladaadka waxayba ka jiraanba inay dowladaha iyaga soo magacaabaan duqi magaalada muqdisho duqa gobolka banaadir meyerka gobol hebel inay ayaga magacaabaan okay tusaale madaxweynaha waa madaxweynaha dalka soomaaliya ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya waay uusan u magacaabi karin meyerada kismaayo garoowe hargeysa hir shabeelle uusan u magacaabi karin bes uu u magacaabi karaa keliya xeladi jirto aadta soomaaliya waxaan isku raacsaneen macnaha muqdisho waxa ay tahay abal isku raacsaneen caadiyan ani ahaan federaal district ay ii tahay macnaha waa macnaha districtiga oo federaalka dadka dhan maaragtay ka dhexeysa ila tahay se maadaama dadka dad badan aysan ugu raacsaneen ay leeyihin muqdisho hal gruuba iska leh marka waxay noqon kartaa inay dad maaragtay u badan yihiin oo koox maaragtay qabiil ay u badan yihiin deegaan ahaan ay u badan yihiin laakiin haddiiba constitutionka soomaaliya ku qoran tahay in maaragtay federal district tahay oo federaal dadka dhan ay ka dhexeyso oo caasimadii maamada oo waddanka dhan ay tahay taas haddii maaragtay ay tahay waxay ila tahay in maaragtay haddiiba haddii dadkaas gooni ay degan yihiin dadkaas gooni a loo tilmaami lahaa oo iyagaas oo dooran lahaa laakiin maadaama dad gooni aysan deganeen hadda dowladda xaqa waxay u yeelanaya inay go-aan ka gaarto oo iyaga maaragtay ay magacaabaan waayo haddii dad gooni dadka dhan ay leeyihiin dad gooni malahan muqdisho oo dadka dhan ay ka dhexeysaa dowladdiina ee dadka dhan matasho marka xaq waxay ila tahay inay xaq u leedahay inay dooran karto okay okay dowladda haso okay dowladda haddii ayba shacabkii gobolka banaadir iyada xaq u yeelato inayba dooran karto oday u samayn karto haddana shacabka banaadir xaq ma u leeyihiin maya arrintan arrinta jirto kala tiiriis oo dadku maaragtay macnaha waa criticise way ku samayn karaan waayo dadka iyagaa yaqaana ninka hogaaminayo maanta gurigaaga haddii adiga maaragta mas-uulka a ka tahay hadda aabba maaragta xun aa noqoto oo aan hogaan fiican a ilmahaaga iyo guriga dadka ku nool a maaragtay aad nin qaadcun badan oo mas-uuliyaddii dayaca aad noqoto maamada gurigeena ee maaragtay mas-uuliyadda ay xambaarta dantaa ku qasbayso marka sidaasi la mid a haddii maaragtay nin macquul ee loo keeni waa dadka inay ka protest gareeyaan ama ka banaan baxaan ay dhahaan ninkan ma rabna xaqay u leeyihin waayo iyagaa dadka deegaanka ah iyagaana degan meesha iyagaana yaqaanin ninka waxtarka u leh hadday doonaan xataa waa codsan karaan ninka maanta maaragtay oo laga buriyo xafiiska inay soo celiyaan ay dhahaan maaragtay ninkaas anaga waxtarkiisa waa ku qanacsannaha nala soo celiyo xaqay u leeyihin waayo dadka iyagaa maaragtay meesha degan oo leh maaragtay haddii isaga shaksiyan loo nacayo maaragtay ama ra-yi uu isaga dowladda soo dhex dhiga lagu nacayo ama maaragtay dad jeclaysi meesha ay ku jirto waxaas oo dhan waa wax shaksi ah maaragtay madaxweynaha naftirkiisa isaga go-aan iskama gaari karo oo shaksi ah waayo waddanka waa la wada leeyahay dadka dhan oo ka dhexeeyaa maaragtay ra-iisul wasaaraha waddanka maaragtay isaga ma lahan dadka dhan oo ka dhexeeyaa soomaali min yaris ilaa kan ugu weyn waddanka waa wada leeyahay middaas horta dadka inay isla wada fahmaan waa fiican tahay midda kale sheega nabadda la dhahayo soomaalida iyagaa u baahan nabadda iyada kuma baahna waayo adigaa waaye noolaanayo waayahaas hadda go-aan ku gaarta inaa colaad iyo gaajo iyo dhibaato iyo saxariir inaa ku noolaato aad rabto marka dhibaatada ugu badan adiga kugu dhaceysaayo adduunkan saxariir iyo silica ku noolaanayo aakhirana waxba kaagama horeeyo haddii nabadda aad doorato oo maaragtay wixii maanta maaragtay waddankaas nabad iyo
deganaan iyo xasilooni iyo waayaha ilaahay ku siiyo nolosha noosha inaad dadka maaragta si nadiif ah ula noolaato haddaa go-aansatan aday kuu taala ilmahaaga nabad ku noolaadaan iskoolka nabad u aadaan nabad ku koraan maaragta silic la-aan ay ku koraan aday kaa go-an tahay laakiin haddaa go-aansato inaa maaragtay silic aadaa ku noolaato ilmahaagana silic ay kusii noolaanayaan dad kaa dambeena waxay noqonaya silsilad isku xidhan oo wada dhibaata hadda sida soomaaliya ka taagan oo kale soddon sano loo sii socdaa maxaa keenay kan kan ka deji kan kale ku xiji kan ku xiji kan ku xiji dadka caqliga leh saas ma sameeyaan dadka caqliga leh waxay sameeyaan ninkan maalimo u joogo ayaa xafiiska afar sana loo doortay afartaa sanana in loo ogolaado wixii cilad ee laga saxo laakiin in maaragtay xaaqin loo qaato laga xaaqo maaragtay maana xafiiska laga xaaqo in laga fiican yahay cilada in loo dulqaato laakiin ciladii haddaadan dadba kala tashanayn oo go-aankaba adiga aad gaarayso qofkaad rabtana aad magacaabayso qofkaad rabtana aad ceyrinayso adoon cidna la tashan qof marka ciladiisa in lagala tashi u baahan horta dadka waxaa la rabaa inuu islaamku wuxuu bara ay wax ka bartaan macnaha amrun shuurun baynahum amugta umuur dhan sideeda markay imaatay inay shuuro wax la dhahay jirto waayo haba yaraatay ciladan ugu yaraday tahay ina wada tashi imaado waa ilaahow guriga hooyada iyo aabbaha ilmaha markii ay korinayaan xataa hadday noqoto cunug yaroo dhib badan haduu ku jiro inay tashtaan oo cunugan sideen ka yeelna xaaladiisa isagoona maaragtay aanan dhibaateynaynin oo la garaacaynin oo wax dhib gaarin sideen waxyeelna inay dadka shashadaan waa maslaxada ugu fiican oo maaragtay waddan ama qoys ama lagu xaliyo laakiin dhibaatada soomaaliya ka jirto waxay tahay waxa dulqaadka la dhahaya zaar ka nahay mafahmi sabar waxa la dhahaya horto zaaran ka nahay teeda kale shuurada wax la dhahaya maba naqaanaba in laga tashado waxa hadda waxaan ku nool nahay soomaaliya haddaan nahay hadda waxaan ku nool nahay wadamo qurbaha ah oo dowlado ay ka dhisan yihiin maalin walba lagu murmaa waa la isku qabqabsadaa laakiin ma maqlaysid soo boodoy today waxaaba xilka laga qaaday hebel hebel laakiin trail waad maqlaysaa oo process socda oo dacwooyin socday iyo baaritaano socday iyo waad maqlaysaa week laba week saddex week afar week qaadanaya bil bilo qaadanaya markaas kadib ayaad waxaad maqlaysaa qofkii dembi waa lagu waayay ama waa laga qaaday xilkii laakiin meeshan waxaaba soomaaliya taada adoonan ogeyn subaxi markaad soo kacday hebel xilki waa laga qaaday haddii guideline uusan jirin guideline waxaa lahaa ama xariiq la raaco qofkii oo tixraac oo haddiisan jirin dadka dhan waa wada dhumaaya ma fahmaysa soomaaliya dhibka wax ku jiro constitutionka maba qornaba constitutionka dastuurka waddanka waa qorayaa laleeyahay laakiin meelo badan oo bending yah oo aad jirto haddii maxaa sidaan kuu sheego waddanka waa la wada leeyahay aan ku iri maanta micno ma samaynayso inuu ma madaxweyne keligiis go-aan iska qaato ama prime minister keligiis uu go-aan iska qaato waayo haddaa maanta xilka ahayso laakiin dadka dhan aada hogaaminaysa aysan kugu raacsaneen micno ma samaynayso go-aan adiga qaadata ma fahmaysa teeda kale intaa xilka aadan qof ka qaadin ama aadan ciladaas u yeelin meeshan waxaa jirto baarlamaan aa jiro ilaahay aduu ku rooyahay macnaha wasaaradaa jiro teeda kale waxaa jirto system judicial oo maaragtay maxkamadaa jiro oo maaragtay nidaam oo wax kala xukminayo qofka haddaa cilad ku aragtay ama prime minister uu yahay ama maxaanku iraahdaa ama maamul hayo ma aan ina dhahay group dad inta isku aroorto motion aan ka keenaynaa ma aan waxaan shuuro wax la dhahayaa jiro qofka in laga tashada arrintiisa okay ninkii maaragtay mustafa ahaa arrintan dhibkaanu la imaadee bal intaan lagu degdegin maxaan ka samaynaa waa nin mas-uul a waayo dadoo mas-uul haya ma aan maaragtay cunug yaroo adi aad dhashay oo qoorta inta soo qabatid adhays guriga gal oo maaragtay waxaa rabta ku samaynayso ma ahan xataa ilmahagaana kaa yeelayn inaa wax walba ku samaysas maanta marka waxaa la rabaa ninkan xilow dad u haya miraayadana waa laga wada arkay nin miraayad laga wada arkay inaa hadda maaragtay xil ka qaasi subaxdi ma ahan ugu dambeyn ugu dambeyn dadka maanta dowladda noo ah oo dowladda maanta aan sheegayna horta muqdisho inta ugu badan bawerka ku leedahay dadka loogu jecel yahay waxaa ka mid a taabit waana macsuum ma aha qalad wuu geli karaa marka soo kulama aha taabit in uu yahay qof ka bedeli kara jawiga magaalada muqdisho sida ay tahay haddii ay nabad tahay haddii ay col tahayba marka qofkaasi dowladda soo uma baahna markay bedelayso
in ay ka fiirsi iyo aragtideeda. Qof macnaha wadanka go'aan gooni ka gaari kara ma jirto, madaxweynaha noqdo ama prime minister ama noqdo. Waxaan inaa wada tashi jiro waa teeda kale constitution inuu jiro oo la raacayo. Maxaa qofka xilka looga qaadi karaa? Muxuu qofka xilkiisa ku weyn karaa? Sababo asbaab inay jirto waa teeda kale. Marku qofka koob xilka loo dooranayo waa inay contracto wax la dhahayo jirto oo qofka saxiixayo, ma fahmaysa? Contractadaas oo ay ku qoran tahay haddii qofka macnaha sheegas iyo sheegas iyo sheegas uu ku xadgudbo inuu xilkiisa ku weynayo. Haddaba haduu wixii sameeya xataa uu ku qanci karo dhahayo waayo shalay aan saxiixayo maaragtay dhibaatooyinkaas. Laakiin in maaragtay qof oo xafiiska la istaajiyo nidaam oo jirin waxaan system waa moogta nidaam waay. Haddaa maanta soo dooratid guddoomiyaha gobolka Banaadir isagaa dooranayo maaragtay dadka la shaqeynayo oo gobolka la dhisayo, bilicdii soo celinaya, nabadgelyadii soo celinaya, amniga xiggiis kala shaqeynaya, waxaas oo dhan ninkii qorshe dhan uu ku xiriiran yahay oo maaragtay warinaa xilka waa laga qaaday nidaam uu u wareejiyo wala xilkii waxa imaanays isdhexyaaca imaanays waayo qorshuu lahaa iyo hadaf oo intaasoo sano uu maaragtay uu ku tashano inuu sameeyo. Laakiin haddii subaxdii xilka laga qaaday ninka xilka u wareejinaya balaankiisa uma gudbin karo, waayo isku balaanba maba ahaanba, ma fahmay? Masha Allah brother, aad baan kuu salaamayaa, dad badan baa khadka ku jira, waa ku salaamayaa brother. Masha Allah, waa nin aragti fog, dadkaad isoo qabada ku hay meeshan aanu ku jirin. Xukun soo qabso sayga ruushka adiga sida caruurta ha u hadlinniyo meeshaan dagaal iyo caay iyo commenti lagu caytamo meesha ma taalo. Haddii aad rabto inaad wax ka hadasho si farsamaysan, ninkii hadda raggaa wuxuu ka hadlayo kale uga hadal, xamar hebelaale garowya iskale, waxaan yaale ma aha. Waxaad ka taqaano dastuuriga, shuruucda dastuuriga, shuruuca caalamiga, wax nooga gudbi aan kala faa'iidaysanno, not hebel anaa iskale. Inta laga raro caasimada ha la raro, waxaasoo idil waxaan anaga samaynay maaha saaxiib. Xukun soo qabso. Xukun xukun qof walba u malay inay Muqdisho reer leeyihiin wuu qaldan yahay. Xataa dadka Muqdisho dega kamid maaha, qofka dhahaya Muqdisho reer iskale, wallaahi inuusan ahayn dadka Muqdisho dega, maxaa yeele maba yaqaanaba. Wuxuu kusoo barbaaray meel tuulo ah, waxaa la yidhi tuuladan reer hebel baa iskale, ilaa hadda wuxuu aamini laayahay marka Muqdisho dadka dhan wada leeyihiin. War tuuladu ka yimid buu wax ku cabirayaa. Wuxuu isleeyahay war tuulo hebelba reer hebel baa lahaa, tii kaloo dhinaciina ahayd reer hebel baa lahaay, tii kaloo dhinaca ahayd reer hebel baa lahaay. Waa maxay meeshaa la leeyahay dadko idil baa wada leh? Waxbaa kaa maqan saaxiib? Muqdisho Soomaali baa leh, Soomaaliyo idil baa leh. Waxa kaa dhaadhacdo mansabka iyo maqaamka ay leedahay iyo magaca Muqdishadaaba Soomaaliyo idil baa leh. Weligaana ku geli mayso, dee tuulaad kusoo barbaartay hebel araalay buu yiri. Waxaanoo kalaad sheegayso dhan ood Muqdisho la barbar dhigaysaba waa tuulooyin. Soomaalida lagu sheegaya waa Muqdisho, Soomaaliyada la wada leeyahay ooba la sheegayo magaca Soomaaliya maqaamkeeda wadad ee masiirka dadko idil ah ayaaba Muqdisho. Marka si bay idinkaga dhuunsan tahay niyo, sayga soo qabso. Muqdisho reerkaad siinayso oo wuu leeyahay aad leedahay ii sheeg bisi, sayga adigaan kusoo qabanaya. Muqdisho reer baa leh, taada kulalihii baa layidhi, taada anaa iskale. Waxaasoo idil waa wax been la isku afuufay, been la idinku buufinay. Taada kulalihii taada anaa iskale, waxaasoo idil wax jira maaha. Muqdisho Soomaaliya idil baa leh, waa teenna. Soo qabso sayga. Sayga soo qabso. Qofkan dhahaya Muqdisho irir baa leh, irir Soomaaliya idil buu leeyahay. Soomaaliya idil buu leeyahay. Maxaad Muqdisho keliya ugu soo reebay? Soomaaliya idil buu leeyahay. Waa adiga Muqdisho kugu reebay adiga yaqaan. Mar tuulooyinkan ka gudba, maskaxdiina tuulooyin bay la taagan tahay.
سيجا محدو سوق بسوي ده كومنتي قد كوكروح بدان تايولا ده كومنتي قريه ياسين شريف ياسين سوق بسوي داد بدان باي لي انقا وحكو شيجي اننا سوق حدنا مرحبان اني سوق بسدان السلام عليكم او سلام او جاس الو ان هذا هو ما سنتها برنامج سلام ياسين برنامج شادو في عن واي مانتا ان مارك هوري ان برنامج هذا انا كان مهد علنا تنحكت او مانتا لقى هذا الله ايو برنامج كمقدشو وحان ليه هورتا ان تابد وحاكيني ان فرماج مقرنين صح كهور دتك او مانتا تابد او لينا ان دتك انا تابد ويتاقرسين هي لك وحي كتاقيران مقرنايا أفري تبانكي أو أكتوبر دعلي دعلي أسيد بدن تاب دتك وقصو شعبه سمعان وقعدت كابتن كحيرتي أفري تبانكي أكتوبر دت بدن هك خيب قلي مدحوينها هك خيب قلي وحاك خيب قلي محلها رئيس الوزراء هك خيب قلي دت بدن وفيي وحوسمي إنه دبده جيو دت حانوسن ماشو وحكبي لو كان بين أها سمعان كان بينكاس وكبي لاب ودك وسو شعب حناي يا كيني انت تاك امات العقد جاب كيس كما بحنين بجت كي دولدو كبخي سو ماهم ا ميل كراد الى ادي ادي ا وحان او بلينيا قولو على تابد ملح تابد ويسيب غلط ودعيسا على تابد ما برامج كي مهمه دي سما ما أني قاعد بدل كتاب عندي كوشق على هيدبا بدليسا عندي كوشق على هيدبا برك فرنا صوت صوبك عوضي يذا أنا بدليسا نط وحن كهله وحير وحول بمرك الله صبي مورن بيت عليان مورن ما إيمانا يان وح هدي حلال يهين وح مورن ككينا يا ووحيون حلال مركم حي حلال كل غكرة إلا يسلق قادة ويدات كودن يسلق قادة هرت حق قف كان إن مرك هربا تابد وهذا oo u ahaado duq magaalada muqdisho duq mayorka gobolka banaadir uu ahaado sababteeda iyo waajibkeeda baa iska leh ma dadkii lahaaba magacaabay mise shakhsi baa shalay iska soo magacaabay taas waa xaaladda deegaanka oo degan magaalada muqdisho ayaa aan ka gaaray ninki hoggaaminaya taabid shalay waxa keenay farmaajo taabid ma iyaga soo dhisay marka Soomaan waayma qashaan malaya okay haday iyaga xaq u leeyihiin ninki hoggaamin laha inay doortaan farmaajo soo fadul kuma aheyn inuu keenaba taabi farmaajo xuquuq ima system kaano shaqeynayo oo la dooranayo madaxweynaha oo dooranayo gudoomiyaha gobolka hortiisan gudoomiyaha gobol aad jiray gudoomiyaal gobol aad jiray gudoomiyaha gobolka waxa mar walba soo dooran jiray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha shura ka sameen jireen kadib gudoomiyaha gobol saas uu ku iman jiray laakiin system kan sidoo uga baxa waa Soomaali inay ka fikirto am dadka Muqdisho degan ee system cusub oo dadkii wax ay soo doortaan sidoo ku imaada mid kalena dawladda haddu waxay ku shaqeysaa teamwork waxa la hadoo teamwork meesha ka baxo soo looga ma bixi karo marka inaan system ki soo looga ma bixi karo inaan madax adeeg la sameeyo idagayso inaan madax adeeg la sameeyo oo aan maxayda isku dhadejin oo la dhihin system ki horabaan qasban annag aba sax ama qald waan idin laqsiineyna ما دام حد قضياشي اي تاغيه واخ غرد كي اي تاغيه دليرادي اي تاغيه اندهودو اي سو جيدان سو ما وناغسنا انتان نين كلا لا مغعابي ان انت لا يسو ييرو شير لو قبطو لا تها غوبلكيني مانتا ايديكو ايدين دحيالا اوداغي ان ان دوقي مغالدا ميركيني كو سو درسدا دولدا ايدين شقيل لها هي ميرا اي تبانيا لكن ان قولدان سوشيال ميديا كهدليساي او وا قبيل غوني مقدشنا مدغا هل قبيل waxaa isla degan qabqabaail badan aad dego dad badan aad dego marka waa in tashi laga wada galiya dhamaan Soomaahan laakiin hadii ololaha loo sameeyo qabiilkaas kaliya dega Muqdisho ama oleyno in gobolka Muqdisho uu gooni u go Sifyan hortaal mid banka qancinaya dadkan dhahay Muqdisho hab qabiil ba iskale iyo hal reer ba iskale gabigooda ana soo wada ogaaday
ما بقى هرير مقدشو حتى ما هرير بنادي قاربا وضكين الكشناتا قاربا وحيهين صومالي لان اسكتا وادت ربا إني داتك كده شقيان مقدشو نكي كل شيء إلا يكوي دقنا داتك دقنو آن نقانو قبي قودة أق مقدشو إني عاسمة تحي صومالي على مدى لتحي ويسن عدقار لهي واسعني بلوكتا مكيلة هم وغاسيدا نوغفل بلما أدريكا نوغفل أفكوه كما مغليس مو مصطفى مركا بوليتيكال لغا هادلاي سايلين بوليتيكال وحال لها يا جير او قرسان او ميديا لو سو بندي كرين او لو سو بندي كرين صحافه لو سو بندي كرين ان الشعب كو اوغادان ان لا ربين سومهان لكن ثابت ما توح وحبال وهاستا صح عاد دايما كينو سو سميهو بيل والبو ان ود حساب ثابت هيش سيريس انا ما بكا هادلايه وثابت هاي ثابت هيسا شديس هيسا شديس وحبيك مقرن عنيقا هدو توق يهين وحبيك مقرن هدو تايب يهين وحبيك مقرن لكن انت كعقانو ثابت عن كبرتي عنيقا هاتو حد كسو كوبتي 14 اكتوبر ثابت عنيقا وحان مرقاتيكا هبالتي فرماجالة صوت دورتي إلا هي هاتا ايادا بحال سنة اسكا هل كا سنة ثابت نشقوها وحو البو كشقيني ميل والبو قليل حتى افريكا اساقا كسو دوي برادر نيو واحد لحقيري كرماها نيك وحو قبطي حتى انا وحو هالليين واحد لحقيري كرماها يدنا كل عدين تيدان وباهنا لكن حتى سؤاشا عديقا ثابت ثابت كودة بوريقنا يه ثابت يريسو حكو بدلن لها يريسو حكو بدلن لها رأيي حقيقة الوقت لغمانتك تبرع وحياوها اقو بدلن لها وحاكمت يريسو حكمت يها دولة دمات شكاجة تيم ووغ oo dawladda ma shaqeys oo kamid yahay laakiin hadaa adoo timo ka tirsaneed oo dawladda oo timo ka tirsan hadaa ina u jeesatid waxay noqonaysaa in oo meesha ay ka bilaabato isku dhac inuu ka bilaabado khilaaf inuu meesha ka bilaabado muqdisho maqam ay leedahay waa maqamkeedana waa muqaddas laakiin raadinteeda maanta ma taalo waxyaabo ka waaweyna jiraan muqdishana ma yeelan karto maanta in madaxweyne iyo laba madaxweyne ma yeelan karto mid ka dadada waxa ku aan duunayaan garoobe iyo kismaayo garoobe iyo kismaayo ku duunay ma fahantay marka garoobe iyo kismaayo iyo muqdisho isku midan muqdisho waa meeshi Soomaaliweyn ee deganta ma fahmino oo Soomaaliweyn oo na isla leh anisa aaminsan dad kale waxina wax kale ina aaminsan waa laga yaaba صح لكن وحيابا قال او قرسونين او دد سوماليادنا اي وا دد او هندا واخ كارك دد او انتليجنت او زايد او فكر مبدن او بوليتيكال يعني ما تابدا لا ريده ما لو ريده بس اي تا لكن ما سبب ما حكين اسكو دعان ما حكين قفك وا انو كفكر ان انتو او يعني او دين تابد و فيعناي و وخماي انتو دين waxaa soo idin waxa isku fuuqsaday qaladka alif ka laga soo qaldi taabid waa inay soo doortaan dadka reer banaadir hadii kale murankan uu taagnaanaya weligii waa la isqa qabsanaya dawladan ijiid aan ku jiida maalinta taabid laga furfuro systemkan nimankan ugu imaaday sida wax walba wadadii lahayeen ayaa laga leeyay process ay qaadanay inta aye idagayso adiga horta idagayso idagayso saaxib waxaan excuse kan aad isticmaalaysaa oo leedahay system kare ugu imaane ugu imaadeen sidee ku imaadeen inay wax bedelaan ee ugu ma imaaneen xasan waxa loo bedelay hadii la rabo system kan inuu iska socdo xasan sheekh maxamuud why loo bedelay idagayso why loo bedelay hadii la rabo system kan inuu iska socdo shalay mad hawada Soomaali waxa process inay qaataan Soomaali hawada Soomaali hal maalin lama soo wareejinin maamul goboleedka Hirshabeel hal maalin looma dhigin maamul goboleedka hal maalin looma dhigin ahlu sunna iyo hadda la joogaa process-ka hadda la joogaa taabid soo dhaqan tan hadda la joogaa process-ki taabid soo qalad lagu ma qaban okay intaana mid kale la magacaabin reer gobolka yaad isugu yeeray in shaqada inay si socod Soomaahan hadii la dhaw gobolka reer gobolka Banaadir ah la isugu yeeray hal sano ay qaadanaysa shaqada ninkii tii ahayo hawada ninkii
warninkii waday baa hawada gobolka banaadir in la isugu yaro shirkada wanka ma qaadanayo nimanka social media ka hadlay ma hadda iskama hadlana Soomaaliya badbaadinaya Soomaaliya oo shiinaysa badbaadin rabaa yariiso runta in la isu sheegaa wanaagsan annaga shacabka laftigeena waa xaqiiqda runta in la isu sheegaa wanaagsan annaga shacabka laftigeena runta indhaha iska daboolayna in shir la qabto gobolka banaadir xornimo la siiyo la yiraahdo meeyarkaanu idinkaga fadhinaa bilna la siiyo gudeheeda inay iska soo doortaan haddii kale la dhaha annaga idinkuamed waxay ku qasban yihiin inay meeyar keenaan hadday taabid la soo noqdaanna qaladkiisa la hordhiga qaladkaasuusa walafay ku ahayn la dha loo sheego haddii haddaanan intaan la samaynayn hadday sheekada soo dibtaytarshimaha laakiin hadda si dowladda waxay ku shaqaysaa gobolka banaadir ay degan tahay dhaqaale ahaan boqolkiiba 80 dhaqaalaha gobolka banaadir oo dowladda uga imaada system ma degno oo dastuurkii ma dhameystirano oo ma degno budgetkii dhaqaalaha ma degno oo dowladda dekadihii iyo dhaqaalaadka kheyraadkii waddanka oo gacmaha kuma hayso maanta hadii madaxweyne kale laga hoos abuuro oo muqdisho iyo farmaajo madaxweyne kale isla talinaya hadii la dhaho khilaaf ka weyn meesha ma ka imaanaa mise ma ka imaanayo brada aad baan kuu salaamaya barnaamijka wadana kugu dhiirigelinna maasha allah dadka intay fahmaya yar axmed cumar waa kusoo qabanaya 5 daqiiqo ku siinaya ama 6 daqiiqo axmed cumar soo qabso axmed cumar Abdullahi assalamu alaykum assalamu alaykum hal mar igu soo shubiyaas lemon ka saahin aad baa alaykum assalaamaya rahmatullahi wa barakatuh ya lemon digi daawayaasha aad baa ku salaama codkiiga toos ku soo gara filaya aad baa lagu maqlaa aad si wanaagsan dadal aad baan ula socday oo ku salaam saaxib waxaan filaya doodaad inay saaran tahay mudana taabid sax marka dhankee saaran tahay doodaad jeceshahay in lagaga jawaabo waxa arkay waa dhageysanaya warbixinta dhalinyarada soomaaliyeed hadlayeen waxyaalo isfaham laba waa jiray adiga xaggee jeclad marka dooda in laga taabto ama laga jahal bixiyo marxaladda maanta jirto hay waa runta horta haddii su'aal walba la isweydiiyo siday tahay la isaga jawaabo dooda ma dheeraanayso culays badan ma keenayso laakiin haddii buushashka la soo maro halka la soo maro dacaasho la soo maro xasan sheekh maxamuud laga soo leexdo cabdullaahi yuusuf saad geesaha lagu soo riiqo waxaan way iska soconayaan ma garan aad iyo aad marka who have the rights who don't waxa aan ka hadlayno yaa xaq u leh yaanan u lehayn waxa aan ka hadlayno waa intaa system jiray iyo system kan ahaayo madaxweynaha warqad meesha taarlay u timi u yimid oo tii dadweynaha siiyay iyo waxaas la iska marraba dowlad walba waxay leedahay shuruuc ayada u gaara hadaf ayada u gaara style ayada u gaara wax ayay dalka ku hormariso marka su'aasha maanta iigu muhiimsan oon rabo si bal murankan iyo waxaan dhacaya ay ku yara qaboobaan ayaa waxay tahay aniga laftigeyga aan rabo in layga jaahil bixiyo yaa xaq u leh gobolka banaadir in uu u dhiso meeyar yaa xaq u leh in uu ka qaado talada meeyarnimada waa arrin aad iyo aad wanaagsan waxaa filaya laba qodob in ay weydisay yaa gobolka banaadir xaq u leh in uu dhiso yaa gobolka banaadir xaq u leh inuu meeyar u noqdo yaana ka qaadi karo gobolka banaadir meeyarka yacnaha shaqadiisa saas soo maa labada qodob waa un meeyarka yaa xaq u leh inuu meeyar magacaabo ama xilka ka qaado
hadduuba magacaabo isagoon baa ka qaadi karay cid magacoodun baa ka qaadi kartay. Okay, okay, waxa doonaya marka inaan kula wadaago xaqiiqda ah ama xaqiiqda dhalinyarada Soomaaliyeed aan la socon dhanka siyaasadda ama politikalka ah. Sida oo la socoto ogtahay aniga siyaasadda iyo politikalka aad baa ula socdaa, aadna waa falanqeeyaa. Waxyaalaha muhiimka marka oo accurate informationka loo baahan yahay dhalinta Soomaaliyeed inay ogaato ama xaqiiqda maanta jirto ama aan ka wada dhiragsanahay waxay tahay meyarka sida oo la socono hadda muranka wuxuu ka tagan yahay waxay tahay Mudane Thabit iyo shaqada iyo xilka hadda laga qaaday iyo gobolka Banaadir. Markaan usoo noqdo marka gobolka Banaadir aan ka hadlo Mudanaha Thabit waa nin dhalinyaro ah, waa ninka maanta ugu dayar generationka maanta shaqada oo dowladda meesha ka hayo. Da'diisa lagu tilmaami karo inuu generationka dambe uu boos uga soo qayb gala dhanka politicalka. Intuusan kusoo biirin politicalka, wuxuu uga soo biiray dalka Mareykanka, waddanka ku wada nool North America, wuxuuna ka shaqeyn jiray safaarada Mareykanka uu ka ahaa xoghaye. Wuxuuna la shaqeyn jiray Mudane Cawid. Sidaan ula socono Thabit siyaasadda mar dhow ayuu ku biiray, hadda ayuu jecel yahay siyaasadda inuu dib u horgalo waxyaalo badan bedelo. Sidaa ula socono markuu gobolka Banaadir imaaday, Mudane Thabit waxyaalo badan uu qabtay dhalintii, bulshadii, dadkii ayuu dhexgalay, dhalinyaradii la sheekeystaa dadkii. Yacnaha waa nin dhalinyaro, waa nin dhalinyaro magac dhalinyaro ma meesha ku joogo, oo dhalintii yacnaha qalbigiisa qabiil iyo waxyaalo kumuusan jirin. Wuxuu ku jiray sidii ummadda Soomaaliyeed iyo magaca ummadda Soomaaliyeed iyo generationka maanta jirto, maadaama nin qurbon ku nool ayuu yahay oo nolosha wax ka fahamsan, uu generationka dalka ku nool waxyaalo badan aan fahamsaneyn inuu administration wanaagsan tuso iyo maamulka waxyaalo badan uu noloshooda ka bedelo bajinatiyaal badan siiyo sidaa oo la socono. Run ahaantii markii la keenayo dalka Soomaaliya ama Mudane Thabit loo magacaabay gudoomiyaha duqa magaalada Muqdisho, cid taqaana malahan, qabiil lama soo dooranin. Waxaa keenay gobolka Banaadir ama keenay waxay tahay maanta xukuumadda jirto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dadka baray iyo ra-iisul wasaare qeyr. Sidaad oo la socotaan marka Mudane Thabit cod looma qaadin, food looma qaadin, si loo soo wado Mudane Thabit waxaa magacaabatay dowladda, sida loo soo wadana shaqaas dowladda ayaa u dhiibatay. Marka waxaa marka mudnaan mudan marka in la isweydiiyo su-aal mudan dadka maanta waxyaalaha qaarkood u gurbaantumay sidaa oo la socono ama dhanka qabiilada u gurbaantumay yacnaha qabiil hewel waayo qofka in ay fiiriyaan asal ahaan iyo meesha waxay dowlad tahay. Markaan usoo noqdo marka muhiimadda maanta Mudane Thabit oo lagu tilmaamay in xilka dib loogala noqday iyo gobolka Banaadir wax ka dhacay. Okay, dowladda xil qof kama qaado, sabab ayay uga qaadaa xilka. Sababta soo socotaan ka hadli doonaa Mudane Thabit wuxuu mudnaa aniga kula hadlaayo wuxuu naga mudnaa more respectful, wuxuu naga mudnaa jaceyl badan ilaa haddeertaan hore maamaha waxaa wada wadanaa dadka maanta jira ah yacnaha la filowaa ama sidaa kumoodne si lama filowaaga maanta dhacay. Mudane Thabit siduu qalbigeena ku ahaa iyo maanta sida dhacday habeen iyo maalin ayay kala tahay. Marka Mudane Thabit waxaa ku baranay isdhexgal bulsho, jacayl, horumar, yacnaha bol generationka ayuu dib usoo cusboonaysiinaya maadaama siyaasada weyd waa kuwa cadeyn raba cademaamarka wuxuu naga mudnaa marka jacayl badan ayuu naga mudnaa oo qaloobteena ku mutaysta maantay inaan anaga Mudane Thabit aan weligeen u taagneyn, aan garabkiisa taagneyn, aniga kula hadlay laftigiisa aan accurate aan ku garab taagna hadii jar Mudane Thabit qofka hadalka sheego inaan had iyo jeer qofkaas aan daaqada ka bixno qaradumisnoo aha. Balse maanta markii qaloobteena waxaa soo galay aan aad u deehanayna waxay tahay Mudane Thabit qalbigeen wuxuu ka mudnaa uuna tusiyey iyo qaybtu maanta ku biirshubtay habeen iyo maalin kala tahay. Marka muhiimadaas ku dhacay marka waxay tahay aan rabo ajeedada inaan uu dib kugu dhaco maanta dowlad ayaa dalka ka jirto. Dowladda maanta dalka ka jirto waa dowladda keliya maanta ummadda Soomaaliyeed midaynta iyo cadaaladda uu istaagtay, nabad iyo nolol la magac baxday sida qof walba u yaqaan. Dowladda maanta jirto waxay ka tirtiran tahay maadaama hor u socodkii bilowgeeda hore xukuumadda maanta jirto ugu timaaday qabiil la yiraahdo 4.5, balse administrationka noocaasi hadda ku shaqeynayn Farmaajo iyo Qeyre ku bedelayaan dalka yacnaha wadajirka iyo nation Soomaaliyeed one man one voice ay ku bedeli rabaan administrationka ay ku shaqeynayaan inay tahay administrationka caalamka looga shaqeeyo. Sida oo la socono maanta Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada caalamka aad ku burbursan oo dhaqaalaheeda ama waxyaalo badan oo aad u hooseeya.
ان سيده ولا سوتو ان هياده سوداك عالميه او شروعده ان دوكيومنتيه باسبورده فيرسو ايا وخي حد سو سارتي برامج شر جرايد كو سو سارتي ان waxa la dhahay magacada in hal global la dha waxa magacada ku soo saartay baasaboorka Soomaaliya in lagu tagi karo sodan iyo laba dal in lagu tagi karo bila visa en waxa dalka Soomaaliya anagu adduunka ugu liidadno ka qayb galay tourist adduunka ka qayb galan laga aasiyay dalka in loo soo dalxiistay karo dalka caalamka asagu ugu dhabya ugu xun oo mesh ugu xun ku yaal adduunka maanta dhibaato caalamka ka tabanay laga lagu tilmaamo mesh ugu xun inay tahay bal galeenka ayaa waxa muuteesana dalka in investment lagu sameeyo intaas oo milyan lagu sameeyo dalka Mareykanka ugu hore wadamo kale la soo socdaan waxaan muuteesanay amniga security adduunka lagu qaban jiray dalka Mareykanka New York oo United Nations qaban jirtay in laga dhaxqabto magaalada Muqdisho amnigeedan ilaalinaya dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliya marka waxa sharaf caalamka ribad noo qoran United Nations noo qoranta waxay tahay dalka Soomaaliyeed maanta inuu hormaray oo han qaad sameeyay okay maxamed beesha siijo beesha siijo okay hal mar beesha siitaadno waxaad ii sheegtay maanta United Nations inuu qirayo absolutely in ay Muqdisho nabad tahay absolutely oo shir walba lagu qaban karo sax oo cid walba ka soo qayb gali karto maxaa diiday in lagu qabto shir ay ku dooranayaan reer banaadir mayorka magaalada Muqdisho ama gobolka banaadir meelo kale iyo dhibaatooyin kale ha ila aadi maxamed waqti dheer ma haynaa ka raw pointiga uu baahanay muhiimada way en sidad oo la socotay marka midas umad Soomaali badan aad generationka maanta ku walqaldamo i dadka oo aan la yiraahdo in odii dhaqameedka meelaha ka jiro en Soomaaliyo hal anoo kaga jawaabay su'aashan saddex qodob oo ka gaaban ku tilmaami raba Soomaaliya waxa dib ino dhigay waa saddex waxyaalood oo kaliya saddexda waxyaalood aan ku tilmaami raba criminal economic wax la yiraahdo nin dilaa ah oo ka ganacsado ee dadka dhigooda dhigka ka ganacsado waa criminal economic ee ay la yiraahdaa magaciisa ayaa maanta dalka geeska maamulay en waxaan kala qodobka kala aan ku sheegay inaan rabo inaan ku maamulo aan ku sheego oday beeleeda corruption man ah oo qabiil dabada ku wato oo lacag Hello. Saahib ya Ahmed tag. I don't know. Ana mar labaad ku soo qabto. Soobos. Ay soo qalbay igaraalno. een marka saddexda wax aanu kaaga jawaab roo jawaabtaada aan ka boodi rabin ayaa waxaan ku sheegi rabaa saddexda waxyaalooda ay qabtay umada Soomaaliyeed dib u dhigay hadda tan la dhex taagan qodobka koowaad oo ku sheegay waa economic criminal economic nal yiraado nin usoo jeestay usoo xidhiidhay dadka inuu dilo ka ganacsado oo lacag ugu meeshaas ku qaato een qodobka labaad aan rabo inaan ku sheego waxa taa maanta dalka Soomaali dib noogu dhigay waxa tahay een corruption man oo beelada qabyaalad u hadlaayo oo qabiil wax ku cuno qodobka saddexaad ugu dambeeyay ku rabo inaan ku sheego minister of mortgage waxa la yiraahdo nin yacnaha ka imaaday qurbahan meelahan ka imaaday oo guriyo meelahan ku leh oo lacag waxa jira guriyaha meelahan qurbaha laga leeyahay waxa jira lacag mortgage la bixiyo marka lacagta mortgage ayuu wuxuu ka soo saxay dalka Soomaaliyeed iyo umada Soomaaliyeed marka saddexda waxyaalada umada Soomaaliyeed dib noo dhigta ayaa maanta haysta shacabka Soomaaliyeed marka miimada marka qodobka kugu soo noqdo pointigaaga maxaa diiday aayaha gobolka Maraadir inay dadka aayuhu u tashtaan ayaa rabaa inaan kaga jawaabo oo haqiiqatan in waxa haqiiqo dab aan wad ognahay adigana ka dhareysantaa anigana ka dhareysanaa cunuga todoba jirka ka dhareysan yahay magaalada madaxda ee Muqdisho waa caasimadda umada Soomaaliyeed way waxa iska leh taas oo asalka rasmiga ah imaadan fahmin imaadan fahmin imaadan fahmin imaadan fahmin aniga kuma dhihin magaala maamul iyada u gaar ah leh kuma dhihin aniga mayorka sidiisaba wuxuu la shaqeeyaa oo la siyaasad yahay oo ku hadaf yahay dawladda Soomaaliya marka gobolkaas mayorkeeda shacabka xaq u leh inay doortaan dawladdana waxay waajib waxay xaq u leedahay in hadii ay la shaqeyn weeyso ay cabasho ka gudbiso ayna dhahdo hal la bedelo mayorka mayor aan la shaqeyn karno ma haday rabta afaan gareyso mid kale oo cod iyo dhaqaalaha ku bixiso sidoo isaga ugu guuleysan lahaa
لكن ميركا قبلك ان ابو ان سو دورتا شعب كدغه بنادم او جرير له او شانشيل له او هويه بس ما كان ربع حقيقه او كاردن بيس ومغاله المقدس كتاغ انا كو افتيميو ان سيده وهليس دواسي ان لسكو دايي كرا احمدن بس سيده مانتا تاغن مغاله المقدس كتاغ اما قبلك بنادر كتاغن وحبا يالو وغرو دوبي وحياله بوليتيكال كانغا كو جيرنو حقيقه تن مانتا اوغنا قبلك بنادر وعا كتاغن قابكو مانتا قبلك بنادر مرحله كسوغينا وا دريمينا qaabka gobolka banaadir maanta uu ku biirshubtay ama uu istaagay waxa tahay sida maamul goboleedada kale u taagan gobolka banaadir wuxuu istaagay qabiil gobolka banaadir wuxuu istaagay calan u yeeshay qabiil aan ahayn calanka Soomaaliya calan cusub meesha laga taagay marka waxa muhiimada mudan marka in aan isweydino ma qaran ayaana deeqo mise qabiil ayaana deeqo okay marka pointiga dambe aan kugu soo noqdo waxa tahay sax sax okay okay ahmedow horta danniga midka xun waa laga fiican yahay marka gobolka banaadir hadaan dhahno wuxuu u taagan yahay wuxuu rabaa maanta u soo kabxaytay qabiil wuxuu u soo kabxaytay baalki halka marka ma wuxuu ku jiraa intaas iyo halka uu ku imaanaya oo sida looga baajinaya inay waxas ay aaminsan yihiin dad ay meesha ka baxdo mise waxaa lagu baajin karaa in dowladda iyo dadka cuqaasha iyo odayaasha iyo dhalinyarada gobolka banaadir ee shir inta wada qabsadaan wax meel soo dhigaan waxay la soo sheegay wanaagsan waa shay oo dabeelad ka hadlaysid oo kuwa qabyaaladu shiro maanta meesha ka jiro aan media life ku hayno marka qaabka jaceshahay in loo raadi qaranka meesha kama muuqato ma taalo qaabka oo dabeelad ka hadlaysid horankaaga dhawaajiyey horankaaga dhawaajiyey macquul ma tahay marka cid walba oo banaadir ku shirto marka okay ay okay cid walba oo banaadir ku shirto oday wayaalkii 80 jirada ahaa dadkii beesha ku shiray oo kala goongooni ah wixii oo dhan hadaan nahay qabiil bay uga hadlayaa garam garam oo aniga iyaga laftigooda oo qabiilka in lala hadlo ma mudno marka oday beeladka ku shiray gobolka banaadir 7 qodob ay ku shireen waa ku haya een clipkeega aan oga hadlana beeshkeega ku jira dad ka daawacan kartid een 7 qodob ayay ka hadlayeen oday beeladka 7 qodob waxay ugu jawaabayeen dawladda federaalka Soomaaliya een waxaan ku sheegi rabaa marka waxay tahay aniga dawladda federaalka Soomaaliya waxa iskala qabiil walba iskala oo nooc walba iskala qoomiyad Soomaaliye la dhahay iskala cid walba isku timaaday ee ma aha dawladda Soomaaliyeed inuu u jawaabo hal qabiil ama hal qoys muhiimadda rabaa inaan ku iftimiyo waa midas muhiimadda maanta taagan oo gobolka banaadir ka soo ifbaxana waa jawaab qabiil waayo oo dowlad u jawaabayso marka muhiimadda runtu ku sheego Soomaali waxyaalo badan bay dhoobtaa laakiin xaqiiqda saxda ku ahay waxa tahay gobolka banaadir waxa ka soo ifbaxay waa qabiil wuxuuna u jawaabay dowlad federaalka Soomaaliya marka waxa isweydiin mudan marka hadii aanahay shacabiga Soomaali hadii aanahay ma waxaan u taaganahay marka qabiil inaan garab siino mas waxaan qaran marka qaran kama hor imaan kara qabiil qabiil waa hal shakhsi qaranka ayaa ka badan inta soo qoomiyad iskaaga hor ku wada heshiiyay wada dhistay waxa hadda farmaajo ee khayr ee dhisayaan ee wadaan waa constitution ka iska leeyahay shacabka ummada Soomaaliyeed wiilkaaga yiriiska iyo wiilkaaga yiriiska ma aha oday beeled iyo oday qabiil wuxuu ku shiray inuu dawladda ugu jawaabo ma fahantaa dadkiisa safacada oo fahantaa filaya marka shirkaas meesha ka cilaamay waa shir qabiilada dowladdu waxay ugu jawaabaa qabiil ahaan marka waxaan ogaanina marka dowladda qabiil inuu soo jawaabo kara qof walba oo ogyahay qofka isku dayda marka mudana taabi aan garam garamow mudana taabid maadaama jacaylkeenu ku weynaa aan aad ku jecleen wuxuu ku biir subtay maalinkii arinta waxay ku imaatay inaan ku iftiimiyo raba hal wax ayay ku imaatay arinta dhalinyarada Soomaaliyeedna kama war haysa siyaasadda waxay ku imaatay waxay tahay xafiiska dowladda ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo warqad ka soo baxday aad bay maqlaysaa filan ahmedow ahmedow u sheegaa jacaylay sax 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 aad baa ku maqlaa aad baa ku maqlaa aan waxa ku sheegay marka dowladda dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ka soo baxday warqad warbaahin ah warqadaas oo si toos u abaareysa gobolka Banaadir iyo dhulka Soomaaliya marka muranka meesha ka bilaawday ayaan ku sheegay muranku wuxuu ka bilaawday waxa si toos ah warqadaas oo u abaareysay
and bob ka jira dhulka Soomaaliyeed and bob kaas oo ku lug leh in mudana taabid oo ku lug yeeshay wulina mudana taabid arintaas loo daba taagan yahay hadartan shaqada laga qaaday xil kelima ahan ee wuxuu mutaysan yahay xataa in xil kelima ahan ee gobolka Muqdisho kama dhoofi karaa mudana taabid oo ku soo bixi doona uu ku iiman doona maxkamad inuu horeeyo in waxa dadka Soomaalidu ka jiftaa ee qabil ayaa u heelaysa maanta jirta waxa tahay waxyaalaha akruut kulus ku hayo waxay ka tahay arinta dhul ayaa ka imaatay dhul ayaa ka imaatay dhul ayaa ku saabsaneed dhulkana dawladda ayaa lahayd dad qaas ayaa doonay in dhulka sida qaas u gataan balse dawladda warqad ka soo baxday ayaa ahayd dhulkaas in la gadan karo ummad Soomaaliyeed ay dawladda ka tahay marka in arintaas ay baabayo oo dadkii markii matalayay ninka odaga ahaa taabid ama qabaailka matalayay meeshaas ka shiraayay ayaa waxay soo saareen qodobadooda qodobkii lixaad ayaa wuxuu ka mid ahaa inaysan warqad ka soconin xafiiska Soomaaliyeed ee madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka hadlayso dhulka inaysan usoo dirin mudanaha ee gudoomiyaha gobolka Banaadir eesan usoo diri karin inay ka hadli karin micnaheedu marka meeshaas waxay ku tusaysaa dad qabaail u shiray ama doonayn dawladda hadalkeed inaysan ku shaqeynin baa meeshaas ka soo ifbaa marka waxyaalaha xaqiiqatan ayaan ku hayaa oo odebeeleedka ku hadleyna toddoba qodob ah oo u jawaabayso toddobada kale ka soo baxday ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo aqalka shacabka ummadda Soomaaliyeed oo mudane Jawaahir hoggaaminaya marka arrinta waxay ku salaysan tahay marka wadabada ku haysataa waxay tahay arrin ku socoto horumarinta dalka marka meesha waxaa nooga soo ifbaxay calankii Soomaaliyeed inii meesha laga tuuray kow inuu imaado bob dhuleed labo inii maanta la tuuray horumarkii iyo ummadda Soomaaliyeed caasimadda Soomaaliyeed Muqdisho laga bedelay oo daba socoto hadalhayntii hore oo aad ogeed ahayd Muqdisho ma laha ummadda Soomaaliyeed mana aha caasimadda Soomaaliyeed marka muhiimadda u baahan dadka ay ka jiifaan waxay tahay accurate information ka saxsanaa ayaa soo baxay waxaana meesha ma ka soo ifbaxay calan kale aan la aqoon inuu meesha gobolka Banaadir ka soo baxay sida ula socota gobolka Banaadir maanta waxaa ka dhisan xafiisihii federaalka dhan ayaa ka dhisan waxaa ka dhisan dowladda federaalka marka sidee dowlad federaal ummadda Soomaaliyeed iska laheyd looga garan furi karaa maamul goboleed kale adiga waxaa tahay qof aqoonyahan inaa isweydiisid sidee dowlad federaal iyo caasimadii weyneed looga garan furi karaa maamul kale calan kale wato oona calanka Soomaali wada meesha waxa ku tirsansaa marka qabaail ku shiray inuu calan gooyay Muqdisho ka dhex sameysado marka weli warqad qodoraal ka soo baxday ee dowladda federaalka ee shacabka Soomaaliyeed ee gudoomiyaha mudane Jawaari oo cadeynayso weli dastuurka uu qabyo tiran yahay marka dastuurka dib ayaa loo fiirin doonaa waa la naga tashan doonaa meeqaamka caasimadda Soomaaliyeed meesha laga dhigi doono haddii arrintaasaan ku sii socotana haddii qabiil ayaa looga guuri doonaa magaalada Muqdisho waana laga tashanayaa dastuurka dhammaystirkiisa caasimadda Muqdisho meesha laga dhigi lahaa sidaad ula socotid caasimad ma noqon karto meel laga abuurayo ya aad ba ku ya tashanaya marka idhagayso haddaad Muqdisho qabiil uga tagto qaranka aad la socoto meeda meel kale u degayaan ayaa iskale qabiilkeeda isku afgaratay ma aha qabaail ma aha idhagayso haddaad caasimadii dalka Soomaaliya haddaad qabiil u saarisay oo tiri waa laga tagayaa haddee dowladna meesha ma taalle qabiil baa yaalle qabiilka xamar Muqdisho joogi waay xagee buu aadi rabaa qabiilkee ayay yihiin waan qabiilkaas iyagana in lasu sheego wanaagsan wax yaa la qasin axmedow yaa la qasin hawsha yaa la qasin dadkii waxaa haysa jaahilnimo waxaa yara haysa xoogaa qabiilka loo yara nugul yahay marka waxaa wanaagsan in aan wax walba masiirka iyo maxay ahayd meesha ay leeyihiin inaan laga qaadin in laga qaado wax kale noqonayaan magac kale yeelanaya marka waxayaanan meesha ay leeyihiin laga qaadin waajibaadka duqa magaalada okay dadka shiray yaanan laga qaadin maxay ahayd xuquuqdooda yaanan la inkirin go'aamadooda yaanan la inkirin amaba la xaqirin amaba dhagaha la iska tirin in ay yihiin dad nabadna u keeni kara geyiga colaadna u keeni kara marka dowladdana dadka ay u dhisan tahay in ay nabad iyo colaadba la xaajooto waa dadka qaylinaya weliba inta aan isleenahay way xun yihiin ayaa mudan in lala fariisto oo wax lala meel dhigo marka waxaad ileedahay dowladda qabiil lama fariisanayso sidee marka dowladdu ku shaqeyn doontaa haddii qabaailadii berri Muqdisho meel walba ay xirtaan waxyaalaha runta oo caafimaadka ku jira in ummadda Soomaaliyeed isku sheegtana waa arrin muhiim ah
and generation ka dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta generation ka inay wax fahmaan waa muhiim and maanta dadka la qaldayno la qaldayno waa generation ka dambe wiilka iyo gabadha and marka waxa aad u muhiim ah marka qabaail waa mid kale isku garto qabaail waa isku garana oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala noogu tala galay balse midda maanta walaalo u taagan ama midda soo jiray jirtay 22 ka sano wadanka soo martay in aan kala saarno midda maanta taagan walaalo dalkii horumar ayuu raba umadii Soomaaliyeed dowlad ayuu u bisishay waan ognahay waxa dowlad tahay ko in midda maanta taagana wadlu kuma hayso inaan noqono dowlad lugnu kuma hayso inaan horumar gaarno waxaad ku dareemi kartaa caasimadda Soomaaliyeed war hooy abshaxankiiga magaalada Muqdisho ku soo bartay ku dhashay war hooyadii ku dhalatay jaamacadda Lafoola ka baxday war aabahiya ku dhasho intaas ku soo leekaaday war anigii maanta rabo war caruurtayda sii rabaan marka waxa su'aal mudan Muqdisho ma qabiil ayaa yeesho calan gooni ka dhex taagtay siduu ku taagan karaa calan gooniya miyuu maxamed abdullahi farmaajo waa madaxweynaha dalka waa wuxuuna ku dhashay magaalada Muqdisho magacsifka wuxuuna ku dhashay aan ku sheego yes wuxuu ku taagan karaa sheegaya hadda ku sheegaya wuxuu taagan karaa diina marka waxa tahay maxamed abdullahi farmaajo waa madaxweynaha dalka maanta waayo oo la soo bixi waayay calan kale maadaama ku dhashay gobolka Muqdisho Muqdisho maadaama ku dhashay calan kale waxa uu la soo bixi waayay mid aan rabin inaan ku weydiiyo waa midaas waa maxaa waa dadka calanka gooniga imaamulka gooniga state-ka la soo baxay caasimada dhexda state-ka la soo dhaxbaxay war waa duuka waxaan fahmi lahayd war abshaxankooda kale kasii dambeeya oo in caasimada Soomaaliya ay tahay magaalada Muqdisho sidee ku keenan maantay sax adiga Cabdullaahi Axmedo ha iswaalin ooga maska neerfoosaha la yusoo kugu kicin farmaajo waxaa tiri gobolka Baraadir ku dhashay Muqdisho ku dhashay waa laga xiga mayorka magaalada Muqdisho ma noqon karaa farmaajo loo soo dirto noqon karaa waraani adiga noqon kartaa mayorka mayor gobolka Baraadir adiga noqon kartaa and fiiri and okay uma soo tartami kara hadda uma soo tartami kara okay and waxa rutay la soo sheegay waraasi hadda uma soo tartami kara muhiimada ku sheegaa waxa hadda uma soo tartami kara dastuur horta qabyatir ayaa ku socdo and muhiimada maanta marxaladda la marayna een marxaladda la marayna waxa gaarsiiyay 22 sano markan burbur ka soo aan ku jiraayay ee markii reality in laga dhunto ma ahan aan garam garamo reality kama dhumanin waa ognahay umada Soomaaliyeed kulli waa la duleysan yahay waa la ogyahay dhibaatada maanta gobolka Muqdisho ka taagan caasimada waa la ogyahay sababaha uga taagan yihiin waa la ogyahay wax walba walaa saqiirka ka warhayo niyo anaga been iskuma sheegin afkan iskuma dhodhoobin waa faanta amalaya muhiimada u baahanna marka waxay tahay ma qaranba u baahanahay mise qabiil u baahanahay aan mudana taabid marka muhiimadiisa marka hadda lagu cazilo waxay tahay taabid waxa lagu cazilo waxay tahay maadaama uu ahaa nin muwaadin Soomaaliyeed marka hore dawladda Soomaaliya keentay inuu gobolka ka taliyo oo ka shaqeeyo madax u noqdo maanta uu ku biyeeshay qabyaalad uu qabiil kiciyay uu dhahay qabiilka aan qabiilka qasatan af inaan ku dhufto mar laakiin laba qabaail uu kiciyay uu dhahay aayihiina ka tashta ayayna ka tashay gobolka Banaadir u tashta micneeda maxay ku tusaysaa qabiil ayuu u baal u geliyay koofiid u xiray anagana maanta marxaladda mareena marxaladdii looga bixin lahaa dhibaatada 22 ka sano laga joogay marka ma noqon kartaa 20 iyo hadda mise dhigi kartaa su'aasha ku weydiinaa marka waxa tahay su'aasha ku weydiinaa marka hal su'aal baa ku weydiin rabaa aniga marka ahmed ku weydiin rabaa hal su'aal taabid ayaa laba qabiil hal su'aal ku weydiin rabaa marka degaysanayo taabid taabid ayaa laba qabiil hal su'aal ku weydiin rabaa hal su'aasha ku weydiin rabaa maanta sida aad maqleysaa gobolka Banaadir state oo la soo caashaa baxay anaga waxaan la Banaadir state ayuu caasimada Muqdisho dhexda ganac federaalkii xafiisadu ku yaal dhayn anaga caasimadii waxaan la dhahay Banaadir state la soo baxay calan ahayn calanka Soomaaliya war xagee u socotaan waa su'aasha ku weydiinayo midda ku weydiinayo waa yaana looga tagay caasimadii yaa looga tagay calanka Soomaaliya yaa looga tagay waxa ku shini nagaaga joogay soo baxan aniga iga tagay ara kaaga jawaabay calanka Soomaaliyeed waxa looga tagay waata kaana u maraynaa xidiga Puntland Soomaaliland heaven land ay kala dhisteen Muqdisho waa lagu dhamaanayay laakiin caasimad they can't adiga waa sayu taqaana sharciga niyo adduun hormar waa joogtay caasimad they can't be maamul goboleed caasimadii
caasimadaad leedahay soomaali baa iskale soo ayagoo og dhegaysaa hadde caasimadoodi iyagoo og oy weliba gubanayso oo aa dhalay nin qarxiya la isugu tegay adduunka kusoo weeraray maraykan duqaynaya soo gobolla maamul goboleedya inta laga dhistay la yidhi isdabera soomaaha iyaga maaha caasimada ma loo soo gurmaday waxaanoo soomaali oo idin mar dhegayso caasimadeeniya lagu soo duulay waxaa kusoo duulay maraykan waxaa kusoo duulay al-shabaab iyagoo la hoos socda oo xoraynaya ma yimaadeen aan isweydiino may nin walba meeshiisuu ka ootay banaadirna waa la fiiriyay marnay dhegaysanayo iga dhammay waa ku dhegaysanayay banaadirna kor baa laga daawanayay waa la daawanayay waxaa la yidhi way iscunayaan markay daalaana loo talinayaa horta ay dhegayso maanta see shirka lagula noqday lagula yeeshay gobolkii oo ninkii la rabana loogu soo xukumaa ninkii la rabana laga ceybiyaa ninkii la rabana wuu ka talinayaa lagu dha haddaanan la xushmeynayn oo lala hadlayn oon go'aanka la siinayn oo lala fadisanayn oo loo arkaya laba qabiil oo sheekheekaysatay inay yihiinwaxaana waxay ku imaatay su-aalo aad u tira badan waxaana aad kaaga jawaab rabaa horta anaga waxaan ka hadlaynaa dood cilmiyaysan waaye oo ku salaysan qaabka nationka dal walba u dhisantaa ka hadlaynaa marka waxaan arkaya dad wada bukaan socoda oo ku hadlaayo daarood ani waxa ahay ma yaqaanaan sharciga iyo qaynuunan wax aqoon baan ka hadlaynaa dad qaarkoodana qabiil bay meeshan kusoo qorayaan wallahi way xanuunsan yihiin waxaan ka hadlayna waxay tahay aqoon cilmiyaysan baan ka hadlayna ee qabiil maana ka hadlayno marka haddaad aad qabiil u hadlaysid adiga ku anfacaysaa qabiilkaa tahay ku faantan qabiilkaa tahay we don't care who you are and we don't give shit ciddaa tahay anaga waxaan ka hadlayna dood cilmiyaysan waay aniga ninkan waxaan ka hadlayna dood cilmiyaysan waay dadka xanuunsan waxaa u sheegayaa ha ogaadaan muhiimadda ee tahay nation wuxuu yahay hana bartaan okay garam garam su-aashaana kaaga jawaabaya su-aashaa kaaga jawaaba marka waxay tahay waxaa tiri maxaa sababay maadaama maamul goboleedyada la dhisaayay dadka meeshan ku nool inaysan yacnaha loo daabanayo waa arrinka inaan kaaga jawaab u baahanahay daabasho ma aha banaadir waa caasimadii muqdisho waa muqdishadii laftigeed caasimadii waay waxaynu ku dhex taalaa muqdisho waana xafiisyada dowladda haddeerta right away ka shaqeeya waad fahantaa omaleya micnaha oga shaqeysana waxa waaye waa caasimadii dalka iska lahaa waay marka waxaa muhiimooda marka waxaa isku soo qabatay maamul goboleedka puntland jubbaland hirshabeelle everything isku soo qabatay inaan arrinka kaa jahil bixiyaan jeclaa marka maamul goboleedadaas they deserve to be inay maamul goboleed noqdaan maxaa yeelay ma aha caasimadii soomaaliyeed waa boronface way noqon karaan gooni maamul way dhisan karaan way sharixi karaan waxay doonaan ay samayn karaan waxayna hoos imaadaan dowladda federaalka caasimadiina waa magaalada muqdisho marka waxaan u baahanna marka waxay tahay caasimadii magaalada muqdisho maadaamay tahay sidee ku imaatay caasimadii magaalada muqdisho okay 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 dowladda yay dowlad u tahay marka dowladda yay dowlad u tahay marka dowladda waxaan ku leeyahay dowlad u tahay maamul goboleedyada laftigooda soo dowlad umaaha way caalamku sida u shaqeeya waay waa boronface iyo federaal maamul goboleedo dhan waa boronface dowladda caasimada maalinta muqdisho ka dhisanna waa federaal ummad dhammaan raasal casari raaskamboni somalilanta xataa ku dar waa maamul goboleed ku dar maxaad oga leexinaysaa qaaradda soomaaliyeed waa hal dowladda u shaqeysana madaxda ka ahna waa khayre iyo maxamed cabdullahi farmaajo loo aqoonsan yahay ma indhaha istirayna mase waxaan rabnaa niyow inaan bidhac bidhac ka business garayno okay hadday saas tahay maxaa muqdisho loogu fiirsadaa dhibaatooyinka ka dhaca marka oonan loogu soo gurmanin oonan loo arkin reer puntland reer somalilan reer hirshabeelle reer jubbaland oo ciidamadooda wata oo la dagaalamaya al-shabaabka oo qashin walba la dagaalamaya oo jidad ka taagan maxaa loo lahay oo caasimadooday difaacanaydaarood mareexaan iyo majeerteen ugu xun waa gabar soomaaliyeed intaasoo qabaal mar qabaail baan ka hadlaynaa mase sharci ayaan ka hadlaynaa iska daa adiga waxaad sugata macweyn tahay iska daa aniga adiga maanta isdirirsa idhegayso dadkan ma oga aniga adiga qof qabiil ka hadlaayo saaxiibkii wuu ka go-ay si buu uga go-ay marka axmed igu jir ooga aw si buu go-ay
شخصيا كلنا نعرفه. وصح مرايد إن لا أخري وقالت هذيك لا تبقى وحي رباني كوه الله يرى إليك وبدلاني رباني هلا سوقل ورقفل بو واحد ربط كوه هذا today I am with بنادر أنا بنادر بابا الله سوقل محايا لقفل بو واحد كانوا إي شيقيا لا إي ما شيقيا كليا عدة حقا أولا إلي مير كبس تودنك إن قبل كبنادر أما محايا هذي أما إي كبتش وحال ربعين رونتا من سو شيقو عدة حقا الإسكالي هدين لقا ويعيو ولي قيد مورا لقا مبحايا dad kan lagu tilmaamay inay qabiil ka yihiin yes waa qabiil qabiil dawladda lagu dhisay 4.5 runta in la soo sheegaa wanaagsan mayorka qabiil buu ku yimaada hadii kale ord wakaase keen nin ka soo wad boosaas mayorka gobolka banaadir ha noqdo banaadir uu ku dhashay dhe uu ku dhashay dhe isbitaal banaadir uu ku dhashay ama digbeer uu ku dhashay dhe mayor uga dhig ord wakaas qaad taabid ord boosaas uga dhig ha ku dhashay geey meesha ka noqdo bayir ha ka noqdo no way dadka qabiilka laftigooda wadankan inuusan horu istaagin uusan horumarin oosan weligii dhismin weligii ay nabad ka dhicin weligii aysan dowlad ka dhicin waa wax loo sameeyey federalism and 4.5 waa wax loo sameeyey waxba yaan la xiiqin marka in la xiiqa waa laga fiican yahay waxba yaan la xiiqin inaanan la heshiin inaysan dowlad dhicin in maxay waxaas oo idil waa laga shaqeeyey waa laga shaqeeyey hortiina laga iyo maxay ahayday nnnn maxaan soomaaliya oo kusoo qabanaya 4.5 federalism oo xabashi qaar haysato federalism raallina waad kuma hayo kuma hayso socod Soomaali kuma dad mar hore calooshaad ka xanuunsanaysaa adiga suuli maa tahay maxaa kaa galay calooshayda calooshaad ka xanuunsanaysaa ka dhaaf capsule daata noo sheeg calooshaana ka xanuunaysa lagu soo galaya calooshaad ka xanuunaysaa araga ku xanuunaya dadkan waxay u maleeyeen inay iyaga yihiin oo ay qabiil isu nicib yihiin war isma nicib halo xataa haddaad damacdaan isku daydaan inaad isjeclaataan xitaa isma jeclaan kartaan waa horaan la idin kala ootay waa hore ayaa federalism iyo 4.5 la idinku kala ootay saasaad ku tagteenba isma jeclaan kartaan dartaaba isu kiin diidaysaba wax walba soo sameeya isu soo dhawaada 4.5 iyo federalism aa idin kala xiraya 4.5 iyo federalism baa idin kala xiraya marka dadkan isla qaraabanaya wax danoo idin wadaan male kay bedelaanna ku qanca kay saaraanna isaga qanca anaa runta idiin sheegaya afarti oday qaylisana iyagana shaahooda nin baa qayliya yiri oo t vgana waa laidinka duubayaa kunkunkiinana duubta yiri iyagana ha iska qayliyaan runta in lasu sheegaa wanaagsan ninna yuusan iga dhaadhicin gobolka banaadirna waxaanama yeelan karaan intaabay yeelan karaan gobolka banaadir maamul goboleed sida puntland oo kale ma noqon kara waa xaqiiq ma noqon kara maxaa yeele mar horaaba sharciga lagu xusay dastuuriga dhigaya waa in ay
laba gobol iyo wixii ka badan ayaa noqon kara marka laba gobol la madhama ma noqon kara laakiin wuxuu xaq u leeyahay cid ka inkiri karta mana bashiir ahmed xasan kuma arkay waxaan ku soo qabtaa inaan ku arka maka horeyso bashiir aw ha bashiir ahmed xasan waak haye soo qabsa soo qabso marka gobolka banaadir wuxuu xaq u leeyahay meyarkiisa inuu isaga soo doorto xaqa loo siiyo hala isugu yeero odayaasha haloo yeero dadkooda haloo yeero dhallinyaradooda ha u yeeraan bil ama laba bilood hala siiyo soo dhista hala dhaha meyarkooda dowladdana ha abruuf garayso abruval markay siiso hala shaqayso hadday la shaqayn weyso hadday la shaqayn weyso cabashaha u gudbiso gobolka maxaa yeele gobolka wuxuu leeyahay waxay soo dooranayaan xataa ilaa heer degmo gudoomiyaal degmo la dooranaya waxaa soo idil gobolka banaadir a yeelanaya gobolka banaadir miisaaniyadiisa ayaana lagu dhaqayaa marka amniga wax walba gobolka banaadir isagaa kala xisaabtamaya dowladda runta in laisu sheegaa wanaagsan yaanan waxba laisu sheegay waa kusoo garaacayaa maxamed soomaali assalaamu calaykum salaam waraxmatullahi tacala wabarakaatu assalaamu calaykum soo dhawo my legend soo dhawo brother hello